Soomaaliya xilligan waxaa ka jira abaaro ba'an kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadii duunyo. Kulan lagu arinsanayo sidii looga gargaari lahaa dadka ku dhibaatoonaya qaar ka mid ah deegaanada dhaca dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo agaasimay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre, waxaana ka soo qayb galay kulankan ururada kala duwan ee bulshada ganacsate. Waxaana inta badan diiradda lagu saaray sida ugu habboon ee lagu gurmin lahaa walaalaha Soomaaliyeed oo xilligan sida adag ula tacaalaya noloshooda. Waxaana markaa uu soo dhammaaday kulanka kadib warbaahinta si wadajira ula hadlay. Waxaana la isdhaafsanayay sidii abaarta runtii dhibka badan ee Soomaali gobol walba oo Soomaali ka dhacday sidii wax looga qaban lahaa ayaa laga wada hadlayay. Talooyin fiican baa runtii la isdhaafsaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa marka koobaad asaga awood badan ee abaarta inuu naga qaado. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalidu markii runtii ra'iisul wasaaruhuna uu hadlay oo ayaan horan la shiray uu ka hadlay dhibaatada dalka jirta iyo dad badan oo Koonfur Galbeed ku dhintay. Sekretariga guud ee United Nations kuna uu yimid arrintii abaaraha ee Soomaaliya inay runtii waa cusub u beriyey dareenkii adduunyadu inuu soo jeedsaday dadkii Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Dareenkoodii inuu kacay muuqaalo inay arkeen 24 saac annagoo guddigii abaaraha ahaa. Waa maqlayseen in gurmadkii la waday la wajibaaro in dadka Soomaalida soo jeestay runtii laga faa'iidaysto oo si uu soo gurmin lahaa loo habeeyo. In dowladda federaalka insha allahu tacaala hay-adaha caalamiga oo hadda soo jeestay sidii loola maareeyo oo la fageri lahaa oo hawshooda maareeyo qaybtooda oo qaadan lahaa insha allahu tacaala ayay ayaduna insha allahu tacaala ay ka falgalaysaa. Marka fursadda cusub iyo jaaniska cusub laga faa'iidaysto baa soo jeedinaynaa. Gurmadkeeti soo gurmatay allah ka aqbalan leena subxaana wa tacaala. Abaarta allah naga qaado, dadka allah u gargaaro. Ummadana waxaan u dardaarmaynaa inay maaragtay ilaahay baryaa subxaana wa tacaala toobadkeenka lagu dadaalo, si maaragtay insha allahu tacaala garab siiyo, si maaragtay kaalmeeyo dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed oo maaragtay runtii door fiican ka qaatay kana qaadan doona. Ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u soo istaageen meel walba ay joogaan inay ka dhiidhiyaan abaartan baahsan oo ummadda Soomaaliyeed saameysay. Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed maanta ayaa waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, qofkii $1 bixi karaa, qofkii $5 bixi karaa, kii $100 bixin karaa, kii ka badan bixin karaa, qofkii kiilo bariisa bixin karaa, qofkii kiilo bura bixin karaa, qofkii kiilo timira bixin karaa, iyo qofkii dharkiisa ka batay qaar bixin kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax la quursado ma yaalin maanta. Wax walbood awoodaan inaad bixisaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyagu isku tashaan, cid kaloo lagu tashan karana ma jirto.